السلام عليكم سود وهذا أصحابتي هذا ما أنت واحد فلقينا سوق عيارها دبي جيسكو سمعنا واحد اللي شو جا وريهنا وين كرامة كرامة سودو وادو هاي وادو هاي هذا ما سنت هاي أديكا يبقى هذا كل دوان بيشك كحرنا هذا وسلام يا وادو okay waxaan noo urtaa in kansedo iyo nikel yiraahay digna race lacagaha lagu doonayo muqalmaan in maxay san naadiyasho soo korinayaan hadii arsenal ay jirto digna race kansedo ay jirto chelsea la ogeed xaaladeedii ay aad u cafirnaysay si kala soo dhaafay ay ka dhamaaday kaalinta ay ku dhameystay kaalinta 12aad wax ma ka bedeli karaa ninka la yiraahdo Casedo walaal horta Casedo ma ka bilaawno lacagaha lagu doonayo Declan Rice iyo sidoo kale markaan iyadana israacino Casedo ciyaariyan marka la fiiriyo qiimaha lagu doonayo u qalma maba ahanba waxaana moodaysa in wax in badan laga digayay oo ay qayb ka tahay lacagaha badan marka lagu gadanayo ciyaariyanka in la joojiyo rekordka waxaa haysta ciyaariyan Neymar oo ilaa haatan laga jibilayahay Declan marka rais waa inuu yaali doonaa Sharawiyo laakiin in Casedo markaan qiimeyno qab ciyaareedkiisa Casedo ciyaariyanada inta badan waxa weeyaan kubada soo reebta ciyaariyanada si kala hadaan u dhigo shaafteeya oo shaaftada badan faul kooda uu yari yahay laakiin inta badan soo xaqta ama soo xaqda kubada baasaskiisa inta badan marka la qiimeynayo ma ahan baasas inta badan baasaska dhaadheera ka maqan oo qof ma ahan ishiisu ay furan tahay laakiin waxa kali ah ee lagu jecel yahay ama la isdhihi karo qiimo walba waa loo gaari karaa waa raacashada dheeraadka uu leeyahay Casedana boqol iyo toban milyan uma qalmo sida aniga aragti ahaan aan qabo waa gartay oo sababta ugu qalmin maxay tahay bal noo falanqeeya wax nooga taataa marka ciyaariyan aad doonaysid in aad qarash inta leegaad ka bixiso masti waxaa horta ciyaariyanka inuu boosas badan ka ciyaaro gaar ahaan boosaska lambarka sigiska ah lambarka ota ah lambarka diyesha ah sidoo kale gadaal xitaa uu kuu caawin karo Casedo difaaciyada wuxuu ka ciyaaraa lambarka duwaha iyo treega ah lambar lix uu ciyaaraa ota ma ciyaari karo ma ahan baroni dhise ma ahan baroniye dusiye ma ahan baroniye dhiibe darbadiisu ma badna ma ahan ciyaariyan lagu xaman karo in uu darbe badan yahay sidoo kale ma ahan ciyaariyanada kubada cantuuga ama marka cageeya si kastaba ha loo qaatee intaba ma ahan waana sababta aan u sabeynayo san ognahay kooxda lagu magacaabo waa kooxda marka faca weyn ee Chelsea waxaa marka laga soo diiday dalab 90 milyan ah waxaa laga yaabaa xataa Casedo in ay gaarto Brighton waa ilaa 130 wali noqon doonta suuqana sheekooyin badan laga sheekeyn doonana waa ay buuxaan okay waa tahay ninka la yiraahdo Declan Rice na muuqal ma lacagta lagu doonayo teeda kale Declan Rice Arsenal wax ka bedel ma sameynaya inkasta Arsenal si kale soo dhaafay aad u xogeynay Declan Rice weerarka iyo dhexdeeda is haystay waa Declan Rice oo ciyaariyan England ah West Ham oo ciyaara qadka dhaawaca kala dheela Bakweta mararka qaarna saddex ay ku soo galaan mararka qaarna laba ay ku soo galaan waa dareemi kartaa halka soo jooga markaad statistiskiisa ama bandhigiisa dib ugu laabato aad soo fiiriso ciyaariyan Declan Rice jawaabta aad doonaysid halkaas ka heli kartaa Declan Rice oo ciyaariyan lambarka 6 ka ciyaara wadnihiisa uu fadhiyo aad u orda lambarka 8aad iyo sidoo kale 10aad garab meel aadan ku arkin male marka ku qaxana waa ciyaariyan mas'uuliyad weyn iska saara kooxda uu la jiro markaasii West Ham waa aragtay Conference League kula guuleystay kaptan uu ahaa mas'uuliyadiisu waa ay wanaagsan tahay waxana uu dusha inta badan ritaa inuu kubadaha burburiyo marka la weydiiyana 100 milyan waa u qalmaa laakiin ka badan hadii la lahana hadhowna dhibaato dhici karta inkastoo taariikhda kubada cagta ah weli aysan dhicin ciyaariyan qad ka dhex ka dheela lacag walba lagu soo gatee
إن أو إبر نقضوا معناها عيارين هذا العكتة بدنا لقى صوب الحياة سيدا بقبة أو كله إن سيدا إن عيارين كله أو بدن أو حا كم إذا إنزو فرنانديز أو جرسي أو عيارة مركا لازم ليه كرتاسي إن وأنا واحد معناها مركا إن معقول قل أنا هين عيارين قد كده حكي عيارة أو العقين تاسلو قتة إن إبر نقضوا أما إنه كحل عن في عوايو اوكي مرك وحلاد هاي العكة وقل ما مصبوغ العكة وقل ما ذكر رئيس بقول كيف بقول اوكي ادو ما سنت هاي كاسيرو ها كراما نيك برامج كده هنا دواني ولا تشعراوي ادو ما سنت هاي بيش كده فرصت هاي يهدر اخرج المتشوكتي فيسبوك فولو به لايك سار شير جريس اصحاب ذاك اويا لنو هذا يوتيوب كان يقدر اولي سيدنا دي سبسكرايب شار لايك سار سولو ادو ما سنت هاي